سوق مارتي ان تايوان دمبي غونيا موسن جلين لكن وايد نفتينا ايمانكينا لوغو فيرينايو دمان شعبك الصومالية دل يدباد ميل والباي جوكتان ادكو سوغانتيهين دادكو واكلا اوود بدن ياي واكلا دخالة بدن ياي وحاربا ان قرم الدك دقا لو سميو وحا لادا وحا الهي هورتيس اد اوديبتو او الهي درتيس اوديبتو وحكا وين مال الهينا بدل خير خبا يوكوغو وبدليا مالنتا اخيرانا هدواد وبحسنيسا إلهينا وحان كبريا أنو وتا داد خويا أو وح بحينيا أو أود أوله وح بحي وح كبدن إني بحيان أيجو إلى السعودة إن أنت جسوق تايوان بقر سلطان عجله هولي أو كمدا مدح رقمات كإرير سماله هي كدرين علية مصيبة الدبكي ككعي سوق تايوان مجال تشيكتشيكا حرمة الدولة ديغانكا الصومالية. بقر عجل هولي أي با قدر بلشدة الصومالية كو كودا كان قربها يسودو كالكو دالك ديغان كان عصتادا يسودو كالعمر المدى. إن أي سوين وكايب قاتان سيدي جرمد يتاكل لوغو في دلها دتكي كحولواي. وحاربا هل كان إن با وغوسو جيديو dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan baaqaasina waxa uu ku saabsan yahay oo rabaa inaan ku dul istaago dhibaatadii ama masiibadii ka dhacday magaalada Jigjiga suuqeeda weyn ee loo yaqaan Taiwan runtii halkaas waxa ka dhacday masiina rabaani ah runtiina waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo runtii habinkaas habinkii ka horeeyay ku jiiftay farxad iyo wanaag iyo maaratay hantila ayaa waxa ku dhacday masiibo halkaasna waxa soo wajahday inay noqdaan ciir farabaran runtiina waa wax ilaahay qoray oo cidiidi karta male iyagu waxaan leeyahay waxaad ka shataan samirka iyo dulqaadka ilaahayna waxaan u weydiinayaa in uu ilaahay siiyo bedel khayr qaba dhamaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba joogtaan aad ku sugan tihiin dadku waa kala awood badan yahay waa kala dhaqaale badan yahay waxaan rabaa in gurmad degdeg ah loo sameeyo waxaa jira dad badan oo isxil qaama oo hadda ka horba masiibooyin dhacay door fiican ka qaatay gaarsiiyay dadkii masiibadaas ay ku dhacday dhaqaale marka waa in dadkaasi si degdeg ah loola xiriiraa loo gaarsiiyaa wixii aad awoodaan qof walibana waxaa laga doonayaa waxa ilaahay siiyay inuu wax ka sadaqaysto ilaahayna uga baqo akoonka ilaahayna oo dhigto si uu bari ugu baxsado haddaba cid walba oo maanta hanti haysata haba yaraatee ama habadnaatee waxa aad leedahay waxa ilaahay hortiisa aad u dhiibato oo ilaahay dartiisa u dhiibato wax ka weyn male ilaahayna bedel khayr qaba ayuu kugu u bedelayaa maalinta aakhirana hadda waad u baxsanaysaa waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu bogaadiyo runtii sida sharafta leh oo milgaha leh oo dadnimada leh ay dowladda Soomaaliland iyo shacabkeedaba ay ugu gurmadeen ayagoo wata ilaa 10 gaari oo dabdamisa saliyihii ama generaalkii dabdamiska uu la socdo dhaqankii kama amarneen Sultan Salmaan oo ah Sultankii Soomaaliland uu joog halkaasi in loo gurmado taasi waxay keenaysaa damqashada darisnimada ehelnimada walaalnimada ka dhaxaysa dowladda Soomaaliland iyo dowlad deegaanka ee Soomaaliya mar labaad madaxweyne Muuse Biixi runtii wadankan Ilaahay aduu mas'uul kaaga dhigay runtiina mas'uuliyaddaas waad gudatay Ilaahayna ha kugu xafido mar labaad waxaan rabaa adiga shacabkaaga ganacsatadaada iyo ciidamadaadaba sida xildhibaan Barqad Batuun oo iskaga jiray mushaarkiisa uu cadeeyay inaad mushaarada iskaga jirtaan oo akoonkaas ku shubtaan oo akoonka Ilaahay aad wax ku dhigataan walaaliina u gurmataan taas ayaan farayaa walaalaha Soomaaliland mid lamid ah waxaan u soo jeedinayaa oo baaqa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Hamza iyo dhammaan mas'uuliyiinta dawladda haday yihiin golaha wakiilada iyo wasiirada dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inaad u gurmataan oo gurma degdeg ah u fidisaan sidii dawladda Turkiga markii masiibada ay ku dhacaysay oo gudoomiyaha ka wasiir fiqi iyo Somo raggaas in degdeg loo magacaabo arintaasna qof walba oo Soomaaliya magaalada Muqdisho joogto ama caalamka daafeeda joogto inay akoonadaas ay ku diraan lacagta ayaan ayagana ku boorinaya dadka Ilaahay wax siiyay ee bangiyada leh sida Islaam Banki Daabshiil Banki Premier Banki ama Amal Banki BBS My Banki IBS Som Banki Amana Banki Daryeel Banki dhammaan iyo bangiyada kale aan Carab Dhabin
waxaan idinku boorinayaa inaad gudiyo u sameysaan ee gudiyada la magacaabayo si degdeg ah waxaad awoodaan aad ka gaarsiisan idinkoo Ilaahay ugu dhawaanayo shirkadaha waaweyn sida shirkada Hormuud Telkom Soomaaliya ee tel maaratay Telsom Soomaaliya ee shirkada korontada ee Beko Power Soomaaliya ee Muqdisho Power ee maaratay dhamaan shirkadaha ee maaratay korontada bixiya ee shirkadaha waaweyn ee Buruj ee shirkada dhismaha Buruj ee dhamaan ee maaratay Blue Sky oo ayadana bixisa korontada dhamaantiin waxaan idinku baaqid u soo jeedinayaa shaqaalihiina iyo madaxdiina iyo maamulkiina hadda qof walba waxa akoonka Ilaahay uu dhiganaya asagay afciisa Birito inaad si degdeg ah arintaas uga qayb gashaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele shacabkiisa iyo maarta ganacsatadiisa isku duuban waxaan rabaa arintaas in loo istaago dhamaan Soomaali Galbeed dadka dega iyo NFD Kenya ee Soomaalida ah de arintaas waa arin diini ah marka waxa weeye waxayna soo dhaweeyneysa midnimada umada Soomaaliyeed walaalnimada iyo qof walba waxa maanta dhacay inuu gargaar degdeg ah ka geysto sida maamul goboleedyada ee Soomaaliya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed runtii 100,000 lacag ka badan ayuu ku bixiyay ee masiibadii ka dhacday maaratay Turkiga tan mid ka badan ayaan ka sugeynaa ee mudane Cabdi Axiis lafta gareen ee madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynaha Jubaland Ahmed Islam Ahmed Madobe runtii nin waxa taa wadaada culimo ah waxaan rabaa arintaas inaa u istaagto madaxweyne Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha Galmudug Qorqor ee mudane Dani ee Galmudug Puntland dhamaantiin waxa la rabaa inaa u istaagtaan gobolka Banaadir gudoomiye Madale runtii waxa weeye nin azaciima oo runtii aad iyo aad ugu dheereeya ama maarta ku dadaala ee taakulinta ama sida Soomaalida isku soo dhawaaleed gudoomiye gobolka Banaadir dhaqaaliisa waxaan rabnaa inaad ugu deeqdo dadkii dhibaatooyinka ka gaartay suuqa weyn ee loo yaqaan Taiwan ee ku yaala magaalada Jigjiga runtii Jigjigo magaalada la yiraahdo ee caasimadda dowlad deegaanka iyo magaalada Muqdisho waa dad wada dhashay oo isku diir ah arintaas waxaan rabaa adoo aqbali doona kana soo jawaabi doona dhameystiri doona dhaqaalahaas midkaad ugu baaqday iyo midka dhameystirka labadaba sidii Turkiga inaad degdeg ugu soo jawaabtaan iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga waxaan kaloo rabaa baaq inaan u diro dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibada ee runtii baryahan dambe waxa soo badatay dad lacag ku bixinaya in dagaal lagu fangareeyo taas waa dhibaato maanta waxaan uga bixi karnaa in lacagtii dagaalada loo adeegsanayay in lagu bixiyo islaax beenu naas iyo dadkaas walaalayna in lagu maartay maalgeliyo bangiyada iyo dadka aad arkaysaan lacagtu way isdhex socotaa midda Jabuuti midda Soomaaliya midda dowladda Soomaaliland midda kilinka shanaad midda NFD marka waa in arintaas si wada jira loo gurmado Ilaahayna loogu dhawaado nafteeda iyo tiinaba waxaan farayaa inaad si degdeg ah dhaqaalahaas u bixisaan waxa Ilaahay maaratay idinka bixiyana hadda Ilaahay idima mooga addoommadiisii baa tiin waa la imtixaanayaa suuqa maaratay Taiwan dambi gooniya muusan gelin laakiin waa aayad naftiina iyo iimaankiina lagu fiirinayo Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa meeshii shalay meel ka wanaagsan inaad tagtaan iimaankiina uu ku kubco oo si wanaagsan aad Ilaahay maarta ugu kalsoonaataan haa waa ii qorsheysan tahay suuqa Taiwan ee dabku haleelay inaan dhex istaago anoo wata ganacsato Soomaaliyeed oo meel walba ka yimid runtii waxaa la rabaa wax kabada loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay hadal wax tari maayo marka insha Allahu ta'ala bi'idhni Allahi al-kariim aqbalka iyo ijaabada Ilaahi baa iska leh Ilaahina waxaan ka baryaa anoo wata dad khawiya oo wax bixinaya oo awood u leh waxa baxay wax ka badan inay bixiyaan ayagoo ila socda inaan tago suuqa Taiwan runtiina shirkadaha Hormuud Dahabshiil IBS Premier Banki My Banki Som Banki waxaan idinka codsanayaa maadaama xafiisi aad ku leedihiin iyo Telsom Soomaaliya iyo Telkomba inaad nagu xoojisaan shaqaalihiina iyo madaxdiina inay halkaas tagaan xaflad ka dhigaan u muujiyaan dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin dad garaba oo taageersan iyo bangiyo fangareeya ama dhaqaale ku bixiya macnaha si maaragtay tabaruca ayaa laga doonayaa waana wax Ilaahay loogu dhawaanayo taasna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo saqiro ay noqoto kii Soomaaliya ay iskugu soo dhawaalahayd waxaa jirta wax shar aad u malaynayso khayr ah marka shartii ka dhacday suuqa Taiwan waxa Ilaahay ka baryaa mid Soomaali mideeya
oo Soomaali isku duuba oo isku damqato Ilaahay inuu ka dhigo Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها